wafdi ballaaran oo horka ayaa sheekh ibraahin abdu xuseen ayaa waxa uu dadweynaha ku dhaqan degmada farweyne kala qayb galay ololaha doorashada dhawaan ka dhici doonta somaliland oo maanta xisbiga kulmiye u lahaa ololaha waxaana ay mareen badi tuulooyinka hoos yimaada degmada farweyne halkaasi oo dadweynaha tuulooyinkaasi ay isku soo bax ballaaran ku sameeyeen oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye iyo musharax madaxweyne xisbigaasi muuse biixi cabdi ugu horeyn waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay guddoomiyaha degmada farweyne iyo sidoo kale sheekh ibraahin cabdi xuseen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa horta muuse waa run sheeg taasi waa qodob ta labaad ee kale muuse tuug agtiisa waxba uma yaallaa nin tuuga dalkeenna waxa baabi'iyey qof wax laga dhigay dabeetana wixii isagu uu ka shaqaynaya ama wax hayaba jeebka ku shubtay nin reer saaxil ah oo xukuumadda ka tirsan oo dadka laxanta ah ee la leeyahay waxbay goor walba aada jeebka ugu gurtaan ayaa isagoo guuxguuxaya ayaanu la maqlay oo le waana ka baxaya xisbiga kadibna nin reerkoo ka tirsan baan ku dhawaanaya o ninkaasi uu baxayaabaa la leeyahay bal ka wardoon ninkii hadal buu igu yidhi muhiima wuxuu igu yidhi warniyo ninkaasi hadduu joogo xisbiga kulmiye iyo hadduu ka baxaba ninkaa muuse agtiisa waxuuma uma yaallaano waa nin dee micnaha ninkaa la xamanaya markaa kolleyba ninkaasi joogo ninkii wuu iscasilimika wuu ka baxay xisbiga kulmiye aliya warxuma tashiirka deegaanka u dhashay ee ilaa raashin baan keenaya ee ilaa khad baan keenaya waxa lahaa waxa hayaan ma jirtaan idiri iyo waktiga ay naga dulayaan iminka waxay usoo jeesteen deegaanada uu kulmiye ku xoog roo yahay ee degmada farweyne ka kow tahay inay yidhaahdaan lacag baan u haynaa beena inay meelo ugu ballan qaado raashin inay gawaadin la dhex maraan inay gargada kiraystaan waxala waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a garabka haweenka xisbiga kulmiye iyo odayaasha degmadaasi farweyne iyagoo hadalkii si kala daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa waxay marka ay maalinta codaynta waxaa dhici doonaa saddexda murashax waxay kala leeyihiin saddex meelood oo codkooda lagu calaamadinayo saddexdaa meelood meel waliba waa afargees meel walba musharaxa magiciisa ku qoran waxay dulmarin doontaan istallaab taasoo aydan gaadhsiinayn shaxanka xagga hoose iyo xagga sare midna haddii kale codkaasi wuu xumaanayaa ha laga digtoonaado doonayay baa tihi dadka codka laga doonayay ma tihiin dadkii maanta codka doonayay baa tihiin waxa weeye xaq buu u leeyahay inaynu maanta dooranno xaq buu u leeyahay uusoo halgamay uusoo daray magacii wuxuu leeyahay ambiyada nebi muuse magaciisii buu leeyahay waxaanu leenahay kitaabka qur-aankuuna wuxuu kumi cirkaa roobka dii dhulkaa soo dayini nimcada ha noolaado taariikhda cidii ka soo qayb gashay baynu maanta dooranaynaa ee intahay la xuso ee xaquleh ee u soo halgamay ee iminkale u diyaara inuu ilaaliyan somalilan laguna aamini karo xusbi ahaan annagoo ku taageerayna waxqabadkiisii hore iyo mujaahidnimadiisa tu dheeraada annaga na khusaysaan ayuu nagu leeyahay xusbigu caruurtay adii gubatay labaatan kun oo doolar ayuu ku isagoo xusbiya ku gargaaro ku awday war muuse biixi maanta wax la libaax nin gale iyo nin galadayba og kuwa waaweynee maqan iyo kuwa kale midnaba annaga nama matalaan waxaana matalaa halkaasan duuqaa codka lagu gurayo sidaa ay saamiye sheegtay calaamadaasi inay naga khasaarin. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.